aan soo jeedo shalay toole waxaan sameeyney aan muddo garanaysay aad yar dhowr casho aad wadi baad saddex casho afar casho meelahaas hadaan ka yareen aan income gaaray 1224.4 USDT ama dollar asxaabtaas oo sameeyay aan tiradooduna aad u yaraa shalay bakrim aan runtii kan faa'iideystay waxa rajaynayaa shalay bakrim muqaalkan inaad ku nadiga faa'iideysan oo aan sameeyney 1200 ilaa 1000 muqaalkan ma duubanay intaay ka badan shaqo ku sameyn doonaa ya rajaynaya warta asxaabtaas aad dhinka wasaabka ay soo meed celiyeen dhamaantii waa maasantiin sida telegram kulli la soo hadleen aan deeninka sameeyay dadka shalba cream anigu wuxuu baan idin keenay marka shalba cream inkastoo anigu inta xadir keenay badinayno aan maanta waxaan doonayaa shalba cream inaan website la galo kaasan maalintii ka sameyn karo aan maalinkii 500 USDT ama $500 shalba cream markaas waxaan tusayaa aan idin taabsiyo approvement ga macdeenta aan shalay bakrim website kan mid la wadaag doona website kan waxa lagu magacaabaa fairymall.vibr magacaabaa aan horta cidii trust wallet haysato kale trust wallet si loo sameeyo waxa shalay bakrim aan muqaalka description kiisa ka eeg aan muqaalka shalay bakrim kula wadaag doona asxaabta membership ka qayb galaysa waa kuwan qaar waxa galayeen 700,000 USDT qaar 500,000 soo mar waxaan doonaa maanta inaan ka qayb galo kuwa ah comment profile kuwa kan inaanu noqono kuwa ugu magaranaysa income ka fiican iyaguna ay ku jiraan shalay bakrim okay log out baan dhahay doonaa tii waxaan ku soo ridaynaa linkigiisa description ku soo ridaynaa markii aad soo raacdo halkan buu keenay doonaa markii aad soo raacdo wax doonaysaa dadan isdiiwaan gelisid halkan email ka soo saamad gmail sawt qanaar kana password oo ka sameysan xarfo halkan security password oo ka sameysan numbers marka inta aad geliso invite code ka meesha kugu qoran waxa helaysa markii aad linkiga soo raacdo sida soo raacdo ay halkan ku keenay aad helaysa marka nadii kale meesha subax way banaanaysa marka meesha markaa ku qorantahay sign up ba taabanaysa sign up marka taabatin dhawsho laba kirin waxaan leenahay sign in oo gudahan gali doona waxa ka shaqaysa gmail kaga password kaga dib u kashanaysa liba kim garanaysa xarfaha ka sameysnaa meesha gelinaysa shalay bakrim marka inta sameyno waxaan leenahay login ma dhigi doona meesha ma inoo subaxaysa shalay bakrim prison bill ka waxa ay maamulayo dhan so meeshan waxa ku qoran imaka FIB2 FIB3 boolashays daniel maanta waxaan ka qayb gali doona shalay bakrim marka wanka koobaad waxa gashan kartaa $10 tobanka doon markii gashatid if day wax la baxaysa $2 FIB2 gama kuwaitka waxa gashanaysa kala labaad 5 US dollars hadda gashatid ama $10 meel dir wax la baxaysa koobaad 1 US dollars waxaan doonayaa maanta inaan qayb galo aan ku shubto 5 US dollars ama $5 oo aan if day la baxo 5 iyo 30 wixii aan week kasta qaadanayna shalay isleegi doona meesha marka si toos ah aan soo gali doona shalay bakrim marka ay ku qorantay deposit baan taaban doonaa shalay bakrim deposit markii aan taabto subaxdii tan marka wuxuu ku leeyahay koobi address markii aan dhaho waxaan doonayaa $500 USDT ama $500 inaan ku soo shubto si aan inflation iyo $7 ula baxo marka trust wallet bill ay u jirtaa trust wallet sidii adii aan aqoon sida loo soo shubtay sida loo sameeysto intaba videoga description kiisa ka eeg kadib trust wallet baan soo gali doonaa shalay bakrim trust wallet soo toos soo gurahan taabanay qaybta TRC 20 ay ku jirto ama qaybta TRC 20 ay ku jirto ku dhufan TRC la tabsoo dhufteey fudhemesh waxa soo jeedo lacagaha soo gala marka shalay bakrim halka ka arkaysa marka meesha qorna si dhima si leeyahay linkii soo koob garaystay meeshan baas tan ku leeyahay kadib meesha aan gashan doonaa 150 meesha marka waa account marka saaf furan ku bilaabo doonaa 100 waxaan lahayn sodon kaliya marka shalay bakrim shay ka tag login inuu 100 shay noqota marka continue maala lacagtan diray kadib confirm ma si dhii doonaa confirm marka ku dhaho website kan dib u soo noqon doonaa meesha tagnid ma ku soo noqon doonaa kadib waxaan leeyahay recharge complete waan soo complete kareey kadib meesha ay ku qorantay waan ka soo noqon doonaa meesha imi kadirta waxay ku jiray 130 USDT markii wad ugu bilaabay markii cusub tahay aniga imi waxaan ku soo shubtay $100 markaa waxa imi kadirta ku jiray 158 markii isugu geeyay dhamaantoodba so boolis inta ka soo ka caawin doona in marka aad ku furato FIB3 sidoo kale dadku noo furay qofil looga furay if dhaada waxaan ka sameynayaa shalay bakrim ayaa meeshan keeg doona laba commission baan qaadanay labada commission midkii waa $7.5 iyo $7.5 marka labada la isugu geeyay marka waa $5.30 marka imi ku xayaan ugu leeyahay dharkan oo kale iibi commission ka tuleeyay waa $7.5 kana price kooda xweeyaan waa 4 marka dharkan 4 ma la siinaya good finish ba taabanaysa good finish markii aad taabato loading buu dhahayaa orderka koobad weyn qabanaysa u jeedo orderkan labaad waxa weeye marka waa windows ka moviega iyo makerka 2022 kii la sameeyay guarantee ga waliba waxyaaba sidii ibinisa marka kan waxa ku leedahay $7.5 oo commission aad uga leedahay price kala siinay waxa weeye 9.9 marka 7.7 ka ku jira good finish baad taabanaysa good finish markii taabatid laba imka already shay $7 saasa ku haysta markaas oo maanta waad qabato waad complete gareysay imi processing ku ka baxay dad ku gareysay marka wax kugu xigta inaad withdraw sameysaan ama lacagtiisa soo la baxdo okay
ماشي كقرنت ويستراو المسوا تاباني ماشي لو بغي لاتمين نغطي ان اف دي شان يصدن يو اس دي تنكرا بحي هذا بقى اف دي ده شان يصدن يو اس دي تنكرا بحي بل اما كتطبيع عشان في تلك السوقات تطبيع عشان لقول فتر شان يصدن وامسا والله بقول يا شان يافرتن دولار مارك واحد كتر تا بقول يا شان يكون تكاقي كتر لغا تري بقول يا شان يكون تن مارك ادق فائدة ده مارك بقول يا شان يكون تكي مكان صورك تيران لغا الرابة تطبيع عشان وحي فائدة سجاشن دولار ايام قرنسا ان بقول يا شان يكون تنكي ودي بيل ايراعي مارك الله بقول يا قرنسا ويان كدي بلا بقول يا شان يفرتن marka marka inta samaynay ku xal taabana meesha waxaan gelin doonaa een ku wax ku noqon doonaa trust wallet ku noqon doonaa wax soo koob garaysan adresski marka imka trust wallet soo galo ee soo jeedo trust wallet waxay ku jiraan qaybta 3/4 qaybta USDT dhulka waxa noqon doonta waa 12 USDT ba ku jira dhulka marka la sugeeyo weyn garanaysa 4 dollar garanaysa 4 dollar sanadkii noqota 6/4 meelad soo marka wax la yeeyay receive adresska ma ku biiranaya si lacagta la aan ku soo dirto shay sodonki waxaan ku soo noqonayaa marka trust wallet meeshan baasta baan ku leeyahay linkigi trust wallet ka baas amartan ku leeyahay inaad akshanay password kaga ki xarfa ki nambarada ha ka sameeyo halka waxay ku jiraan marka een shay 30 ka dollar ay si toos ah ugu jira meesha waxaan gelinay shay 30 waxaan leeyahay shay 30 dhamaantood ba isar oo account kaga qabto halka waxaan gashay soo jeedo een wallet kaga ban gashay ama address kaga halka na password ki confirm ma dhigi doona shay 30 ka dollar si toos ah ay u tagi doonaan message ki name kaga soo noqso dhici doona account kaga noo ka jeeg garan doona balance inuu isbedelay waxaan ugu jiray 12 dollar oo kaliya marka shay 30 markii loo siyaadiyana way noqotaa marka 6/4 meelas USDT ee sanadkii raal algaya marka shay shay 30 toos inoo soo galay waxaan tagi doonaa waalidkeenu ku noqon doonaa waalidki marka noqono waa kan marka ay refresh baan dhigi doonaa marka 6/4.9 adigu 7/4 way noqotaa kadib refresh marka aan dhaho marka si toos ilaa si loo soo galiyo shay cream waxa noqota 6/4.90 shay 30 waa kan marka shay cream saxad waxaan rajaynayaa inuu qalka faa'iideystaan like saartaan si dad badan u gaaray una soo faa'iideystaan والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته آت بو ما ستري بان تيم